السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاوة ديال الوا نيكي اسماعيل عبد الله فرح. ايه عندوني هنا انت مكانا خير هاد البحر كان دولة ديغاكا صوماليا دولة ديغاكا صوماليا ما دولة ديغان كانوا قاعدين وكو قاعدين معاكو صوماليا. ايه عندوني هنا وحكاية يا كان يراها ارتقال كورة دولة وقاعدين كم يشوفوا كو قصدي قفلت تحي. ماكو حال كان وحكو صوماليا أرجيسية دبعت ذي هي هدي مدو حك جيستي وقاعدين بوها يو ماشي بربر كي يتقال له حك رديوا أنتوا هرا الحياة كي سوا كم خلاص مركز تم بس صار قلنا أي دبعت ذي هدي مدو منافقة هي دتنا بنتو يد وحبي رامي مركو قاعدين أد صار ربع دقيقة تشتكي يرنا مقالة كتجينا قيمة تشتكي يرنا يجا والله بحاول كي يقولي كده استن والله ستشتكي ربحية إن يجا حك كوب بهلو بيو شعر وها مية قيا ومصو ما سقي يدي جعبي النقطي ودتنا إيمان كوب كود مقيا ayay taatan dagaal ka dhacay inta soo qaxayeen korkiiba ma hurno mu dagaalmino gaadi inta ka baxayeen halka bay taatan kan ka shanaad oo marka taatan dawladda deegaanka Soomaalida marka la aasaasayo ayay nimankii ku habsanay waxa ka ku ilbaxay waxay ku habsanay niman ay ka ilbaxsiin waa charso partire ee kisho gada buursi niman meesha soo haadi iska walaaqanaya oo been aan hadda been iyo munaafaqad iyo musuqmaasuq mid degreeno yabiye oo heeddooda yar taatan ku qanacsan iska salaalanaya ayay ku habsanay nimankii baahan كل قصة تتمنى تدش أو جاب حد تربح في السد هي دولة قاب كل ولا معاملية هي أكو بلعب أنت تمنى عيا بابكي خسارة مالي تذكر يكو هبسد إنه كل يكاكر كرستة واحد مدة تذكر دجال كنا تي مهدي لهي وصوت له كويه كنت خاطر حيا لك قال كلا نقول قال كرستة أيه نما كانوا حيا وصوت راه نقول بدا أردي سي أيوب تتمنى سيد قلا كلا كرستة وقاعدين نقول صوت تحرك أسك سود بيا أقل ودو وقاعدين نروح الله كاني ولقى كاني قبرته هريو meel oo laga keeno la soo wiiyo aqal wal oo ogaadana waxa la keenay go meesha lagu beerayo toddoba qof baa jooga saddex waa hablaya afar iman saddexda hablood waxa la wada keenay iyo afartayna aqal walba toddoba sala karo inamaduna masaajidada ay saaxdana laga ma xiro gudihiisana af Soomaali baa ku bartaa baataajaba lagu bartaa masaajka gudihiisa hablaha waxa lagu dhigaa guriga gudihiisa toddobada qof baa haya toddobadaas markay taatan qof mid walba waxa la yeebo reedhe عشان ما تقولي كذا سميض وحبرها ها وحنا مكان قرا وحنا ونخريا فلا تعاش قر وقرا عيديد نقر وقرا وشقت تقيبة ونك ميل بلودي ماش روح على جيش يقين ترى حواش يين جريش بلا جيش قين ترى في السر يمهد كان وش قيوا الصومال بقى لوجر دقي مدام وجاني كتلقى وكتم بأي كلها وبعطاء تادي مساجد تدا خصوصا برتان سدوا لما بقى الصومال بقى حفيز كان جيش قين ياو إياك تعال الصومال أيو قبارة تطلع الصومال جهير كريوس دق كريوس وسيا ما هين وحل قرا لوجو في أيدي بري قرا يلوجو في أيدي سيا تحرك في يا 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 لين أو كوي بيا تبي ستين تطلع ستين ماش الله قصار بقى تادي نحفيز الله تعال كما يهين وقاديني واحد النقطة ما دام وقادين طرقة وقطن بيون ما كري إن هو قاطع ترى شارسي بحس تايو يكذب بوسيو يا ما كرس أكشي يا برتيري با وين شتاء ودبلوم يتكري لبلا شهادة شتاء وهديس بقى صباح مرة هتي أنا قارن ترى يا ركنت ترى مساج تكو كصاب هبا يا تبا أخذ الغد قد ترى حفصل أصلا ما رجع ليش قيني لي تعال مو قيني سعسي يا قوي ميجي هسا وقيسي ساسة كوشقة كلا إن كيت ترى شارسو ee diploma iyo city maanta ma karaan sa diploma iyo city iyo degree city ee labada jaamacado ka soo baxay oo shaqo weey yarkii taatan message ka baa taajada ku bartayna xafiis mu fadhiistay nimankii taatan 400 iyo taatan wax bartay iyo gada buusiga nimankii wax bartay taatan bartay jaamacada ka soo baxay waa bilaa amal oo waliba nimankii halkan ugaaday waa ku shaqeysanayaan waa ogaadinayo ee school ba kalka sanad kor qoro wadale labadaas ay isu daba taagay waxa ka dhacay wadaba socod وقاعدين بكم جوعان ورتق القارة واحد الله بيانه وابسكو نمان كي ده تنا واحد صابر تيا تعرس ده إياه بسكو يا هاد ده تنا كيشة ده إياه هاد ده تنا سمران تيا واحد لوس مين واحد لقط يا عرس ليه طوم ملاوي معمس يلا سكح ده كرامة ملا سكح قيرو أيا لقى صوت يا عرس علم وده اللي جو في أيدي استاليو واحد اللي راح واحد صوت يا عرس ميسانة دي سنة كان سود تشيني جاي ده تنا سود تشي قصوش قيد نمان قصا صوت قيدية ميسانة صنك واللي قصوش قيسية iyagoo diyaara loo keeno innamada caanka ahaa maalinta lagu shaqeysay labaatan riyaal baa la siiya shaqo kale lagama siiyo lagama siiyo inta tarayn magaalada inankii baa taajada ku soo dhigtay iyo inantii guriga guisa ku dhatay ogaadina shaqeysa xafiis bay fariisatay ninkii charse ee maanta diploma iyo degree ga siitayna Brazil buu taariin sidaas ay ku qabsadeen maashi
قبليه دي بتطلع دور يا سجاش بين هذا فرنسا شو حد مويم يا يا مرة لبض كل يوم مرة سه يا لبض كل يوم لبض واحد مويم أيه تطلع يا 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 يروح تشارس لحبوا يا شيء قبلي أيوة شيء وقاعدين كيو اللي تقوله لا دي سجاش اللي صاروا ماشي عايز تي ليه دي سيبوا كل حمرتي يا فرنسا سجاش كده تطلع قبلي وكو خبصتو كو هيتو كو حكم وكو حكم مركو ماشي كو هبسدي أيه تطلع كيو حلوة بلعبة حبسين عبس الجلين بقى لوبي لعب أتاتيك شان تقوليها قلع ومحاين نهاري لبن نقلات يا لعرك ومحاين لو قبن وين شالي وان نقلع وين بربان تقلي طرح لطبان نقلع شالي بان نقلع ما انتن وان نقلع واحد كله ومحاين نهاري انت بحييرك يقول هو اللي هبسي يوحي يقول هاي لبن نقلع خاص بقى لعران يا لواطة ده حين يسيبي وقول قد بان كنت نرباك ونسك حدي لبن نقلع يا لعرك دي محاين لو قبن وين صوت انه لا طرحونا دايدن لبن نقلع يا لعرك waxaan ku jiray oo tan shan ta kala oo tan isbi biya istiin tiiba ayaa maashka maxaa loo qaban way shan ta la kala meesha kali go'day suuq ayay leeyahay mid taagin halka markay marayaan meesha xurteena gacanta ku dhigay bay nimanka intaana ka badiyay waxay dhawaareen dha dadkan masaakiinta iska hurda waa nimayo tonki waxa haysta waa charso gede bursi ekish ya ayaa inta saaysata marka maxan yaala waa wadadii wanka iyo tuuga iyo tiriga suuqa dhexdiisi waxa haysta intaas ay degan waxa banaan waa gidhibkii iyo tuuga shishadiisa iyo in garab casaas oo kadiisa iyo dhuka halka ma tagayni seen uga qaadna dhukan hadda ilaa milliga ay deganayeen ee iyagu lahaayeen seen uga qaadna suuqa tonkan buuyan in suuqa dhexda taarada seen uga qaadna waxaan uga qaadaynaa hee hawlaha guud ayaa laga soo diraa iyo local gabarood saddex nin oo tan tiraa nin charso oo gurigiis ka dhex fadhiya taaradii unba saddex nin buug la soo galayaano talaabo iyo mid tiruma lagu dhufay dhaata la qaaday oo la talaabsanayo waa arkayna meel ka soo dhateen waxaan dawlad ka socdaan oo buug iyo waxaan buu arkayaa way iska tagayaan lama hadlayeen waxa la soo saaray oo dadka waxa la leeyahay hadda ninkani meesha dadan loo hamiyay digla meesha laga qaaday la doonayaayo ninku wuxuu leeyahayba waxa halku ila mililig deganaayo odag iyo santiba ku gaboobay wuxuu ninku leeyahayba gaari ximaar damaar ku shaqaysta waana cuyu waxa ku wareegsan meeshii soo dadan ba in laga qaada la raba dawladdu hadda waxa la tagay halka dadan hamiyay guudo foq baa la soo naqshadeynayaayo saddex dabaqa la soo naqshadeynayaayo naqshadii baa ninkii loo keenay waa nimankii toor hadda arada marmaray uun baa u keenayo dadana in foq iyo naqsha waraaq dibba loo dhiibaa waa naqshad sadex waa faa'iido guud waxa yeelaysa 2012 baa ku jira 2012 waxa la doonaya inaad ka dhisto foqa saddex dabaqa dameerna wuli oo ma dhisi karay meesha la qaaday ma dhisi karay markuu dhana nin ogaadeen hadda ma dhisay ka bax laga ma yiisanayo xataa intoo la raruun baa meel gidibka iyagu ba tii kar waa la geynaya oo toga laga talaabanayaa ninkii taarada inoo laga qaadiyay inuu ogaadeen ayaa ayaa digay saasa la kaga dowrati wanka iyo tuugiya tiriga ku qaaday qaar dib ay u iibinayaan waa fooqiya dhanooda saddex dabaqa oo waa kuwii tan laga soo qaado qaar saaq laga qaaday iyo xoogsad iyo birigi kuwa ka soo qaxay waa waxyaalo caan kana ayaa iyaga dhan laga xaraashay qoliyihii kale meesha deganaanka dabuursiga iyo jaarsay waxina wax la gala wareegayaa dadanay dhaatadaasa la gala wareegayaa lidhi isfoq saddex dabaqa ka dhigsa hadda ka dhiskaruya ninkaana dhisaya dadkii amerka dambe loo qudbaday waxa layidhi dhulkii banbanaanay halka dadka danta guud ay ku badaay ku ciyaariyeen ilaa milil ku ciyaariyeen ayaa haddana markii dhulkii laga dhameeyay laga qura laga qaaday dhulkii saal ka qaaday looga wareejiyay ee meel bani ogaadeen la siiyay fooqan ka dhisulay oo ma dhiskaray uga bax kiin meesha la tiisana fooqan u dhisay deyru ma ku wareejiyay lacagta meesha uu ka keenay xukuumadda laga xadaya waa waxa la xaday musuqmaasuqa kolkii dambe waxa uu bilaabay u diga rugeyn jahiliyadeenii dibadda uma ku dhahayn ayaa dadana dhulkii maal gashanay soo degaysa war jaalida baan oo maqna tan ka shay yada tan intaan ku xasoo jaalida baan oo maqna waa ogaadeen niman ogaadeen maqan iyo kuwa ka tan halkan xafadaan wax ka xadaya in xukuumadda oo wax la kala qoranayo la boobayo degmo walo ay leeyeen laba shan iyo laba tan meelood baan marka loo kacay lama iyo qabridaa waxay ka wada dhigeen degmo oo badta baa lagu qaaday iyo horumar iyo xoolo lagu qaaday meel walba dhaqtar baa laga sameeyay shaqeynay nim lacag buu ninkan isitaayo waxa lagu yiri war hayda garoonka kalma ka guri ka guran garoonka hadaba ay ku ciyaarayaan kubadda seen uga qaadna waxaan uga qaadayna waxaan ku oranayna waxa ay nu yeelayna jahiliyadeen dibad ha ayaan maal gashanay sadulki sida darteedna waxa la doonaya
halkan garoonka kubadda lagu ciyaarayo laba guri baa laga dhisayaa laba fooq ay mid waxa weeye fooq shan dabaq baa laga dhisayaado nin deetana dadkeeni dibadda baa wuxuu ka samaysanaya dhaktar shan dabaq dhaktarkii weynayn hadiisu tagayna kiiba halkan laga samaynaya dhaktarkaasaa laga samaynaya wuxuu meel gelinaya wuxuu shaqo gelinaya shan kun oo qof baa ka shaqayn doona neerasa hay halka kala iyo ka shaysan waa daarad weyn waa dhul weyn halkana waxa laga dhisayaa isagana guri waxa laga dhisayaa saddex dabaq oo nin baa hotel ka dhigaya iyo kunsisi oo kale isla saddex kun buu shaqaalaysiinaya sideed taa kuma ka shaqaynaya waayahay saasaa laga qaado maral yeel markii laga dareeriya ciidiiyo dhagaxi lagu rogay uunbu ninkii fooq laba dabaqa ka dhisayo albeerku muu ka dhitay ka dhistay waa fooqimi waa dhaktarkaadnalahda waana ka shaqaynaysaan mi kii kale markii laga dhisay tatana lahaa isaguna hudheel buu ka dhigaya saddex dabaqo saddex kun buu qaadanayaa markii meeshii uu hirgeliyo dhagaxi isaguna waa ka dhistay tatana guri dabaqo duuri kari uu ka dhisayo isla wuxuu ka dhigay macmacaanli oo muraadun buu samaystay war maxaa ka shaqaynaya hudheelkii mi saasaa looga gala wada wareego kuwa qaadan dhulka horta ay kula wareegay markay saa kula wareegeen markii dambena iyaga calooshi degay waa kuwa ilaa degay garab casay ee isugu qayshaday ilaa faaraxooda qoor qarcato airborku waa kasoo gaaray intaa iyaga yaa datan dhulkii saasay ula wareegeen may degan deegaan may ahayn afar lix qabaley bay lahaayen dhowr iyo sagaashka labiyska laba kun iyo labadii xayid mooye laba kun iyo kun iyo lix qabaley bay lahaayen nimanka meeshaasa ugu hegsay waxay sameeyeen halkan imika laga tegay maanta halkan waxaa la yidhi irir soomaali ayuu datana halkan la bilbilaabayaayo iyagu hore ayay datana dadka u baabiinayeen oo nimanka waxba kama qaldane iyagu way isku wada xidhiyo dardaaro nama baahno horaan sheego way isku wada xidhan yihiin horaa datana dadka loo riiganayo jinacsani jaarso ayaa lahayd waxaa lasoo qanjuuriyaa orodo waxaa la doonayaa in lagaba irir soomaali maanta inuu bilowno iyaga hore ugu bilowno oo hore loo baabiiyo dadka jaarsaa lagu qanjuuriyayo oromaa lagu soo qanjiriyo dadna oromaa lagu qanjiriyo dadna ka saara yiri oromaa dhulki dadka qaadato dhulki ka wareegsa jinacsiri waxaa jaarsa canti dawliya meesha ka saaray oromo ka dhigayo didiyey isagoo geli u garab goreyanaya dagaalla ka horreeyay way jireen cadii inay yidhi haddana markuu yimid culays buu saaro isagaa firdhiyey oo jaarsa oromo hooskeeyey iyadoo isaga sandheer tuli iyo jinacsanayda macno kaasi isagu cid umu turin waxa ahayd fidmo dir iyo daaroodba inta halkaa degan loo soo diray bay ahayd oo intaba digaantigu ka dhigo uu ku tuntay qolyaha kale waxay u raaceen ogaadeenna calool xumadii kuwa hore ay kula shaqaynayeen ayuubaa ninkaasoo masaa'iba oo jeedala loo soo diro karbeesh buu ahayna iili iyaga loo soo diray maadaama ay dadka kale dhibtiisa iyo hadimadiisa ay ku farxayeen jeer ogaadeen intay ku jabtayna waxayd ogaadeen uma turin iyo jid waa qoodhan ayu cagta mariyo ku tumay gumeeyeyna haday gunima jirto oo kuwii cataabay ahaa dumarra uurli sidii loo garaacay caloosha ay kasoo dhaafay raggoodiina waa waxa kasoo riday macna nimankaa dee ninkii naf iyo ka deeyaan adda intaas inuu ku yar ishi qaataa fiican oo waxaanu dadka kala samayn karin ayaa iyo kasoo goobe haddana dad badan kacaayno gunnimo iyo way sheegtaan oo gobonnimo laabtan karacaan dumarka uur kalena dumar ogaadeenahaa raggoodii waa raggii kasoo riday caloosha uurka kasoo soo yii raggoodii waa raggii ragga fooruna iyo maanta intay lugaha labada lugo deldelaan dhiigu datana indhaha iyo sanka ka imanaya si u deldelan yahay waxaayno datana niman ogaadeenahaa marka qarjajacda iyo qareerka ayaa lasoo maray jaarsana iyaga digantiga ka dhigay oo hoosgeeyey didiyey jinacsani soomaali gudbay oroma kaga soo saartay iyagoo joogo guryihii lagaga soo qaxaya baloodhadiiyo jagooyinka lagu lahaa waa la yimin kari waay guryihiina waa lagu yimi dhagaxaa laguma noqon karo annagaana bay tagay oromo kolkan dambena iyaga ka dambeeyo soo raaciyey halkii marar nin dameer ka dhaamaya ayaad ahay dooxii marareedo marar waxa damaca geliyey ee maanta datana ay dareemanayn oon dadkan wax jeclaayni cadowna ay isu yihiin oo maamulkooda cadow shicibkooda inuu yahay iyo deegaankaba oona la xajecla ka hayn waxaa laga arkay maamulka meesha ka dhisan marka lasoo raacayay marar markii lasoo raacay waxaa laga arkay maamulka horena iyagaa ugu aftaaqay saasaa loo wareejiyo iga iligaas xagaa wareejiyay waxaa soo dhacday haddana anfartana waa la soo qanjuuriyey iyagoo irir soomaali kolka horeba iyagoo uu ku xisaabtay dir meesha ka saaraya oo ricyadina ka dhigaan doonaya
waxna iyagu hoos imaadaan jooga waxna halka meel degmo u qalan tabay in man baabiyo lagu deegaanka laga qaado iyaga soo qan jiray aan farta in ogaadeena ay dadood kiriib la duubay oo meel doodi ay ka tirtay ayaa ku jiray wuxuu anaga ka dambeeyay jinaacsanay anaga dirka maanta aad sheegaysaan aad suu jeesaan iyay risamaala horteed ayaan madaxaan ka tahay horteed baan ayaan ka baraarno horteed baan tagaa kana anaga wareejinay oo taarso jinaacsanay anaga baqtay ka dhigno dhaxalka ka burburno orma hooskeeyo khuddadimay waxaanu ka dambeynay buu halkan aad ku anfirisan tiina aan fartana anaga ka dambeynay buu ku soo saldhinay city si deegaanka quruxda badan leeyahay balaarka arag uga baxay meesha anaga ka dambeynay ku sii deegaankaasina iyaga lahaa waxa cashuurta ka qaadiyeen waa deegaan Soomaaliyeed buu laakiin Soomaaro waa shishaysan yaro kaligood inay noolaan bidoon inta kale waa shuuyo iyo cadawgooda weeyaan cashuurtooda iyaga qaadanaya anaga ku soo saldhinay wuxuu dadan eriga uu ku taray afar boqol iyo konton beel dilay in Soomaali ma soo hilisan dadka oo saasi dowladna idinka waha dadka oo hilla hada oo idin sabar xuduud baa raacsan city Ethiopia ka tirsan tahay xuduud inta laga soo taagay ina intu ina geelay xalka talaha kam tagalam ka idinka dowladu hayo saasi wixii gaari u gaari laakiin tii baan la hoosaasin idan hoosaasin idinka aan ka ahay dowladu meesha waha wali wax waxad ku taada ku baga bagaysanaysa ma taa tan waxa suuqata afar boqol iyo konton beel dilay daarati la dilayna layu boolis 2 kilometer buu jiray markii leen war maxaa waxa uga qabay wadan dumar kan toorida la dhacayo waxa yiraahdeen waxaan aan haysan amar buu jiraana laga oran dadan waana dadka ay meesha u fadhiyay ilaaliin cashuurtooda meesha la tag soo dhacay xuriyey macna halkaan uquubada iyo caaqabada ay ka qaadeen waa taman dadka gabiisa xabashii ku salitay ma jiraa habaabsan la saarood ku soo talaabay xuduud ay ka talaabeen macna samada wax lay ka beesha ha waqti go'di la ambatad way duntay waa dhacday waxa dhacay oo hadaas ku jabay ogaadin mo yara iyo city ashuur ka wada qaataan waa xaraansan tahay bir iyo iri samara daba baqti sanow xaraansan tahay shanti geedda geedda oo gaadina afarta kalaba waa iri samara ma waqti salo idinka sheegay halkii sad lagu wada noolaysa iyo ayaa inta baad ka qaadsan ka quran doontaan idinkaana ku dhaqsaday oo Soomaali kala saaro dir iyo daarood ka dhig kolka dambe salo wada xaal yar idinka sheegay go'doona qarqarayna ishada weynana ma baan maqlay saraakiil oo dadkan leeyu booliska ragii haystay oo dadana ataabaya oo dibba kulay ku gaaray oo la dadana Soomaaliland ba ka tabaysa dadka inay kala qabisay doonsa iska horkeenisa halka la iri Soomaali iyo waxbay ka dhinto iska keen horkeenisa iyagaana bilaabay oo markay yiraahaan ii door dhulka halala jaro dadana hal isugu tago iyo isaaq meesha halaga saaro ayuu deen awey yiri anaga nala dhashay dirbaan idinka ka keen xagga meelo been lagayn waa iri Soomaali lagayn idinka ka keen tiibay dadkii India degabela dadka moodiyan dadana waxa galay inay garan dadku inta taro ay hadana dadkii ay maqashiyeen aan ka siiyo ka yirsiyeen Soomaaliland ba ka tabaso ir kaliya nagu bilaawday iyagaana bilaabay markii gaar saaq halay isugu tago ayaa lagu kuma dhacdaan waxa dhacday oo saga si gaar ah u leeyahay waa ciis oo aad mooday iyagana hadda kolka hore inaanay waxba u kordhin 1900 iyo sadar kii bixisa maraya inta yar ee magaalada joogta Jibuuti mooyaan waxay sitaan qol xobkii macaan musti iyo timi waaweyna cadayna way sitaan dheer waa kun 900 iyo sadar kii weeyaan dadkii kalena garabkooda joogana uu baraarugayo macna gelinka hore hubka lagu sameeyo Washington ama Europe lagu sameeyo America lagu sameeyo ka hore kala sameeyo ayaa gelinka dambe gacantooda ku jira la isku ridaya iyana cadayga iyo qol xobkii sitaan wuri kuwoodi wax bartay baan halka dhigay ee dowlad deegaanka Soomaalida ku jiray ayaa halka dhigay oo dadka la baraarujiyo dadka ay la jaan qaadaan ayaa ku qorxbadan tahay oo la ilaaliyo la socdo ila iska dhex jooga ninka wax bartay dadku wax la cuncuna maaha waana ficil ku taro rag baa meesha wax wadaa dadka ficil ku taro iyagu iyagu way suqadayaan waxa jira marka oran lahaa dardaar waxaan doonayaa ciise waa siti qoladaas siti laga qaaday ciise waxaan oran lahaa halka dhulkaasi dowlad deegaanka soo ogaaday faa'iido ka xor ayaa wareejiyay iyagaana ka dambeeyay soo qajiyay 400 markii leedii ka dilay 2 km ka jiray markii leedii waxa wax ugu dhaqay qolka horana in dhalinyarta waa laga ilaaliyay ciise ugu ma jirin dadka lagu ma darin niyu booliska kuma jirin waa baskuul iyo gaadabow badi hadda ku taraan dama in cabtir kamii sugeenta jijiga iyo war kamii sugeen uu la siiba lahayn qori dadka ayaa toori la dhacayo dadana nolosha isu taas waa ka xarasad wuxuu ku fal nolosha oo kaliya la soo harayo oo in cajab baan ka sugayaa dadana amar muu yiraahay oo waa laga ilaaliyay
دتك وحي سينا ولا عنتي ويا عشوته ولا عنتي ضرارتي ده تنعد وده تنكو يفسدنا ولا ضيعك تاسنا وحبت ده تروح ده تقول انت لكن وضح ده عين كاسه عقله ضيع عقله ده واكو ما خدت وجاد واكو ما خدت ربنا هرت كل كيدي ما انت بو دريم يرو واكو دعبي لبير ياكي ما نقص سنه يعني انت ما خدان كو اخر واحد انا ما ما حد شرته ان عيسى لا يحيي arin kala meesha jirto maanta ogaadeen dhulka shaqaynayo ogaadeen wuxuu dooriya ayse inuu inta meesha joogta meesha laga saaro dhul qadan talaada ka istaa inta kale aad degtiin la idin ka qaado dadkuna meesha uu kuma dhacayso meesha laga saaro ayaa iyo raba kilka sadii as iyo nayi boolis asku halaynaysa waxa la doonayaan ciisa meesha laga saaro akuma rataan ciisa mid baan leh dhul qawala idin ka qaado waa ka xaraansanta inaa sidii ka qaataan kamana qaadi kartaa waxa idan uga qaadi karin isma dheeli tiridin waa jabhadii dikreeg waa calimiyo hubeeyay ee raamaha raha waa jabhadii abi axmed uu hubeeyay ee wadada xadiidka ka dagaalamay dikreeg uu mari lahaa ee hadii yahay bin babuura ka dagaalamay la mari lahaa waa tii tan idinka la dagaalamaysa idinku nash cibaati marka waxaan daatana ay soo oran lahaa laba ay israacay dhulkaasi maanta horta uu gacan kale marka la joogto looga tagmaayo dhulka marka la joogto oo chance kale eegta maanta dadkaasi meesha ayuu raacayna dhulku uu iska galbeey dadku yar raacayna dadka ka daayay maalmo walba 200 qof la dilay ka daayay inta tan dooniyo ogaadeen halka ay saaso kuma dhaw deegaanka inta nimankaasi soo raacan inay waliba aw barri ka soo boodaan midooniya nimanka oo iyaga ayaa nimanka orama iyo canfar iyo iyagaana waxba u dhaxan inta kala meesha laga saaro oo kaliya ay daatan idhaan inta ay ku iman manna ka qaaday inaga nala kala yaliyo inta yanaan soo dhaaf inta kala ka saara meesha inta dooniya wanta labada taylaha yan iyaga canfar tan iyaga wata oo oraman iyaga wata iyaga dadku dhawata xamar iyaga wata dadka kale ana ka dhaw oramada iyo xamarada iyo iyo waxa ka dhukan weel isqaniisiyo yageen intay bixiyeen hadana dad qaniisiyo oo ku tagaalay mulo khaso baas ciiso meesha ugu jabo kolka horena iyaga wareejiyo saaxay ima kale waxa lagu la shaqeynaya city ciiso waxa lagu la shaqeynaya si meesha uga baxo ciiso araxda uga jabo dadka loo laayo loo gumaado ayuu maalinta ciiso uu ka laga qaaday oo dadna jabhada raamaysan ay ka qaadeen oo ciidamada hubaarsan ay qaadeen iska jooga ayuu dadna laba isha markay sanadan waxba kama dhiman maanta ogaadeen ayaa la diraya shan baabuura abdibila shanta baabuur aad dibla ah marka la duro waxa la soo dilaya 9 qof oo aan far oo masaakiino meel jooga miiriyahoodi dadana ay calisadeen ayaa wareejinaya si ciisa loo laayo ayaa la doonayaa 9 qof la soo dilo oo dadan noqon ayaa calada ayaa iskaga soo noqonayaano waxay doonayaan baritaan ciisa la xasuuqo miiriyahoodi wuxuu gelinaya si jabad uu soo kacdo ciidamada ay soo kacaan oo laga cadhaysiyo ayaa miiriyahoodi caawir wax wareejinaya aan fartii la xasuuqo maanta cagta la miiriyay dadkan cagta la mariyo dhalinyarta ciisa iyo dadana dowlad deegaanku isu raacay maanta cagta la mariyay waxaad cagna laba marna 9 qof ee laga dilay waanu iska noqday shati cabdibale waxaanu doonayaan aroor in la xasuuqo ciise intaasi markay dhacdo jabhadii raamaha reer xadiidka difaacaysay digreega ka ilaalinaysay la dagaalamaysay la mari lahaa tiiba caawa 500 la soo diraya soo lugaynaya 500 baa qafarta subaxnimo ciise ku bilaabaya wana jabhad waa tii raamaha lahayd 200 oo qof ee laga dilay 9 qof ku shalay ogaadeen dilay ujeed kana midhiin la xalay way kaliya si in ciidamadii loo soo diro cagta la mariyay lahayn yar waxa dhiga guusto dadalay guusto wax laga qaaday dhulba laga qaaday inta 9 qof dilay oo dadana shicib caafara ayaa dadana uga kala baxayaro berita waa laga dilaya inta ciidanka la soo diro 500 la soo diro ayaa 200 laga dilaya qof oo xisaab 200 la dilaya waan intii doonayay laba dharaaro oo dhul badan waa laga qaaday halka hore laga haysay kolka hadana laba dharo ba saddex dharo ciis halkii iska joogsanaa dadana geedaysa soo hoostaago ayaa 500 baabuur la soo tiriyay la soo tabayaco hadana waa lagu afuufayaayo cisha dambana shan baa la soo tiriyay canfar kolka saad dadana miidiyoodi laga hadshay leeyay canfartii baa maanta la xasuuqo cagta la mariyay oo ciisii iyaga isugu tagay dhalinyartii dadana halka dadana dhalinyartii ciisii deegaanka iyo ayaa dadana ay isku rursaday hubaysna kuwi baa dadana maanta jilibka dadana u dhito cagta la mariyay bari baa hadana la doonayaa ciisa la xasuuqo shan baa maanta ka dilow waska noqoraya waa dadu tagay hadana beritaadan la soo diraya ciidamada 300 baa la soo diraya xadiidka laga soo qaadiyo caawa soo lugaynayo 4 subaxna ciisa lagu balaayo hadana 300 baa laga dilay waa saasay ku socotay hadda gaalamina ogaadina hanoo yilina naga taga dhaha canfarta idin ka dhaw waxay wataa waa waxaase waxaad yeelaysan mar aan tii sheega ciise dhulka maanta kama qaadi kartaan dadku yu raacin dhulku uu galbado dhulka maanta waa qaadi laakiin looga tagmayay mid aan idin sheego maamul saddexda maamul ee maanta meesha laga ka sameysmayeen ka madaxa banaan dowlad deegaanka lugaadeenka tu Soomaaliyeed maaha waa ka madax banaaye waa ka madax banaaye maanta doorashada hirdanka la galaya ee maanta koodna uu shiiqaya ku kala uu siraadayo abuurmaya ka qayb gal waxaan soo jeeso kacdoomada iyo iyada tan calawanaanta calanka qaatay kacdoomada iyo ororaha ka qayb gala nimanka riix ororada iyo waxa idinka dhawan farta sidkana waxba kama qaadi kartaan yaan idinku jabin
maamulo da imka maasha maanta soo socon yaa ciidamada laga dhis ciisa kuwaas aan farta laba loo joogsan inay maasha ka baxdo iyo la isku dilo xog la kaga saaray laakiin ka haro yar idku dilay saasayd la shaqeynay afarna la ciisa la xasuuqay doonaya halka rumaysan waxba noo yihiin dhaha dagaalta mar ha gelin kama qaadi kartaan madax aqli lahayn